waxaan idiin sheegaynaa cabdirashiid maxamed xidi haddii aan la jeclayn kuma soo noqdeen ilaa maalinkii soomaaliya ay ka soo kabatay ee cabdullaahi yuusuf iyo maalinkan maanta ood aragtaan maanta uusan weli gaadhinna waxaad ku garan kartaa bulshada isugu timi cadadka ay dhan siday ugu raysaysan siday ugu jecesha waa waxqabadka isagu uu xaqa u leeyahay waxqabadka uu xaqa u lahaa weeye wax badan buu ku dagaalamay jubbaland wax badan buu federaalka u dagaalamay wax badan buu kala dagaalamay wax badan buu wax xumaanahoo dhan inuu suuliyo u taagnay aad iyo aad baad u ogsoontihiin baan u malaynayaa waxaan u malaynayaa maanta ama idinku jifaad ka hadlaysay bulshada jubbaland ama federaalka ha dhex joog ama ha dhex joogto jubbaland hal shaksiya oo dhihi kara maanta war xidiga hala reebay xaggi ilaahay bay markaa ka qoran tahay ee annagu waxaanan istaagan karnaba ma ahaan muddada aankaa dheer intaas intaa rag baa la weysagtamay way la dhashay kursigay la leeyihiin lama nabcayn kuwaana lama nabcayn isna lama nabcayn nasiibkiisa waxay siiyaan haddana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waan la jecelnahay nasiibkiisa allaha ku siiya nasiibkiisa allaha ku siiya waanu leen haddii uusan isagu qaadinna mid kale walaalkii unbaa u qaadin kaana waxaanu leenahay hadduusan ka xumaanahayaba cabdirashiid cabdirashiid baa noo dhaamiya cabdirashiid allaha siiyo isaga allaha ka joojiya waakiisigiisa u fiican haddeed wuxuu ilaahay siiya u dar allaha siiya waxaan bulsho weynta aada u adsanaynaa waxaad aad noo weydiisay war maqaamulow kursiga bixiya war waana siin jirnay waana siinaynaa waana la jecel waana la jecel laakiin waxaa meesha ku jirta oo nagargin ah nasiib nasiibkiisa ma xumaan jirna allaha maantana ilaah la xumayn allaha siiyo allaha siiyo annagu aanu siiyo waanu jecel kun ahaantii waanu jecela waxaanu aad iyo aad u soo dhawaynayna sida aad u soo dhawayseen malaa'ig waxay idiin soo dhawaysa maalinka yoomal qiyaama bulsho weyne taasaa aad iyo aad muhiima isagana aad iyo aad u mahadsan yahay ku soo dhawow bulshadaadii oo ku jecel ku soo dhawow bahdii hooseo ku jecel xadiista waxay tidhahdaa ninka samada laga jeclaado dadka ayaa wada jeclaada dadkan hadda oo dhan ee meesha isuu yimid cid loo yeedhay male ayadaa cid kasta timid jacaylka qabto xidigu waa nin taariikh dheer leh federaalka waxaanu ku leenahay 2 iyo 10 ninkaas cod badan buu ka hadlay aroon meel kasoo joogay ilaa jigjiga ilaa nairobi meelo badan cod isa dhegeystay waa ninka keliyata ee jubbaland u hadla wey xaqiiqi ahaan ninkani wuxuu isku darsaday geesinimo deeqsinimo xilkasnimo iyo wadaninimo sidaa daraaddeed maadaama oo qaybgal wanaagsan ka soo qaybgalay anigoo ah curad ku ogaadeen siina muqaabul ah oo reesacda xidig kursiga waan siina waad dambe oo haddaba imanaysana malaha oo nin muqaabul ka daba jawaabaya male waan dhihi karaa male xidig kursigaas xaq baanu siina xaq u leeyahay waa halgamaa soo jireena wey sidaa daraaddeed adeer kusoo dhawow kusoo dhawow xilkaas waxbadanna waad qabata waxbadan oo kuma doonta insha allah dadkan qaybaha uu ka kooban yahay intii kula dhalantay jifada kuu ahayd keliya maaha waa intii jifada kuu ahayd intii kale kuugu sadigtay intii kale kuugu sadigtay iyo qaybo kale oo iyagana rajibalaan wey waa rabitaan waxa lagugu yimi waa wax lagaa arkay waxa lagugu yimi waan ognahay ruuxu ma aha inuu dadka wax gacanta uga dhigiyo jubbaland waxay rabtaa in meelo fog laga difaaco kor laga difaacay rabtaa
kowda ninkii ka ahaa weyn waadna sii wada doontaa hadduu ilaahay ku jecel